KNN. Koonkan aadmiga jooga qof kasta qurbadiisiyo kaskiisu hadlayaaho dadku waa kalamaan. Hadii aad kululaato hala boodin kashee kaalintaada ka qaado dadku waa kalamaan. Wixii kulan wanaagsan qaar baa ku hanaye haka soo min dhageystee dadku waa kalamaan. Intaas waa kaftan waane markana ku soo dhawaada xubintii kalamaan. Wariyada kalamaan waxa la yiri koox magaceed iyo kalamaan kalmad weeye. Kasmadii bulshooyinka iyo kolba xaaladda taagan lagu soo wada koobo kaftan loogu macneeyo kooxduna waa kalamaan oo baarlamaan kala weeyoon kursi qaybsigi beesh iyo lagu dooran kalsooni lagu na dhaarin kitab warnamiyo anan may basiin laha ama aan howl taraase madaxweyn Ismaaciil Umar Geele ya anti baalan weel ka buubo fadi kalamaan oo maalinka sala dhageysan ninka noo sharaxaya iyo dawladda aan ila maalinkii la doortay la joognay ninka wax qabadkeeda telefishinka la soo faristaa soo ka sheekeynaya waxba isma doorshan warada dhageysta sanad guuradi kulmiye iyo tiin labad iyo nolol waaba iska leene aryaadaha kalamaan dadka sheeksheegaya xabad kama ogeey axmed jeenax waxa uu yiri gadoonkan aad u aqan miyuu yiri ki helicopter baalasha aan wareegidaaya hadda koor nigerian kooba ka soo qaadna miyuu yiri nigeria maama siyaada go'dintay allah u naxariiste ma shabaab iyo boko haram isku biiray nigeria ma had ka rabtiin arwa walantina warkaan heega dhexgeline axmed jeenax waxa uu yiri kaftan kay kalamaan dahan waqayt sahahe kohsama kaftan kay kalamaan dahan waqayt sahahe kohsama haye ya hada kohsama yahu leeyahay dibsamaaya mawdhaho itoobiya miyuu jooga warwar ma haysiine social media nabadiina la waloga adkaaday leegalan guroey mas sheerka buslan miya idamadi social media ka difaac ilahay oo deru ku baaqay soo fasaxday ma janana live soo galay warninka asagu labadaba isku ku fiirana abdirahmaan aad shukuur miyadan arag waraadaa ruuxaalkiin ma isku dhuuqba barwaad waalateene shalay waxa post like comment love iyo share ba isku helay kulmiyeedo facebook qabsatay oo ma baa ogeyna kulmiyana maxayoga wadaniyiinta sameysatay mar hadii nabadii nool abdinoor maxamed axmed ka maqan yahay social media waa looga adag yahay war cali jaab ku jira muxuu u siisimi way ya kooshina damca inuu nabadii nool ku difaaco facebook waase looga taag roonaada waa carab hore u tiri la taamin hatta akhuka furnimayow anigu waa yaabay furunta dagaal goormay facebook ka furanta war adeer anigu waan la yaabanahay Soomaaliland aqoonsi mi ka weeyday Facebook ana sheegaysan war waxa la yiri ku danaysasho gaar ah hadii aad ka filaysay kulmiye waa kulmiyo kala sooc ma yaqaan bulshadu kulmiya ma hadaa dawaati adiga shacabigan qasaaray inta lagu qamaarayo ayan qeyla dhanti san leeyaa wax naga qaata qeyla laan waa were ay qeyla laan waa were ay nabadiyo nolol miyad nacadeen qeyla laan waa were ay qeyla laan waa were waradu madayo ma waalanta nabadiyo nolol iyo waa were ba ayay maxaa isku keenay waradar miyad in ka badiyay aray qeyla dhaanta iska dhaafa waa kulan santina korbooday koof cad ilaahay ma idin ka dhigee war ma dableeshin bir cusuba maya waa googa cadalaysa waxa la yiri afartaati suugaana iyo maansa quruxdeed dhe gabayada jacaylka inaan dib ugu soo laabto oo qayb ka tiriyaahay waa lagama maarmaane dawladdi budlayn baan rabaa inaan salaamayo liilan iyo hadii markis iyo ruushkii la la yaabay abi iyo fawaarga haddana nooga sii darane bologaada dunidii hore soo celceliyeen intaas aan ku soo koobayaan si badin war wiliga buu walaal sheegaysa sheek kasoo bahay ilaa tunanka nagana wiliga gabay ka bilaabahay afartaas tix suugaana iyo maasa qurux dheer dhab ma arkin kan ka hor qabiy hore u dhameystiray Soomaalidu qabiya kibir marna qaadan mayse ugu arro war runtiisu sirkaalkii gadi ka hadalay may baareey ka saasana Nairobi ka gadeen idinkay waana ka sheeyaan eri inta hanta qabada aqaar ka sare banaayay ta kana qabiyada tahay qalabka waan sidaynaa miya laga wada keeqalo la tahayo weyno qori afki yahil maandi abdullo warwar ma haysaane madaxweynihii somaliland muuse bihi xildid hadba xildid ay xilka uu qabtay war ma isacsile ma isacsile war muqdisho ma yimid handaraab kama yoo fura u helay maci rais feereen arooda aan wada hadalna ma siirine warwar la weynay madaxweynaha muuse bihi ciyaarta ka daaya warwarka naga waalinay madaxweynaha waxa lagu soo dhaweeyay adis ababa roo guduudana waa loo dhiga gaari calanka
Soomaaliland ka lushana waa lagu qaada marka Soomaaliland in midowga Afrika qoonsanaya baan u maleeynaya war qowdano madaxweynaha Ardisabab lagu soo dhaweeyay waa farmaajo adiga say wax ka yihi war hatana ma bahi yaabnay una warani u dhaxdhaxad baan ahay waxaan sheegayaa in labada madaxweyne ay laba wasiir soo dhaweeyeen aryada waxaan maqli jiray nin meel uu cadaha meel uu ka madow warta Soomaaliland marka maqashaan maxaa la qaraacaysan wareeda war ma haysaan raisul wasaare Abiy Ahmed madaxdi midowga Afrika isugu tagtay Ardisabab mid kasta asaa gaaray uu gacantiisa ku wado airport-ka uga soo qaaday hoteelkana ku geeyay laakiin madaxweyne farmaajo asagu soo ma qaadin maxaa dhacay meeshii socodkaada ku bato suuradaada ku dhuntaa la yiri war adeer madaxweyne Muuse Biixi ma Abiy Ahmed baa baabuur ku soo qaaday war madaxda Soomaalida minna Abiy Ahmed ma soo dhaweynin badilkaana iyaga isku wacano laba meesha ku tagay lax walbaana shilalka is dhigtaaba lagu qalaaba la yiri aan is weheshano walaalaya aan wada jirno walaal miyay san maqal war ixtiraaf miyay la siinayaan warna miyow ilmeeyadeer uurkoon hayna arantiyo motoosa soo leeri walaal isnaab waxbaala badiyan waana xulo yaraadaan baa la yiri war maanta ingiriisan ku gabyahay aga dhageystay ambassador Yamamoto of United States partial istemiya I know I see well his affairs hayee hayee abwaanki kurbroga war waxa la yiri hadii aad tahay mucaarad waxa ku hor yaal shuruudo la buuxinayay dhageyso facebook profile ka saaro regimka kenya haysta imaraad kana warkooda ka bar caawo dhan suuqa twitter hadaad ka weeyso website-yada carabta raadso hadaad turjumi aqoonin sidiisa ku koobiyeyso ku baasti garee bogaaga group yana share ku sii dhah live kara waliga ka qayli hadii aad tahay muhaafid waxa ku hor yaal shuruudo la buuxinayay dhageyso haye taasi waa dawladda oo aman adeen bakaaw ismay weelayle yakoo tabti war siifiga ay hangalo waxa iga soo baxay inaan mucaaradka sheegayo kamid tah aniga kana kale inaan wataan baari bariiska ka baxay jawl intan geesta ul mariita ku garaaca war gooyo narata gaadina farmaajigeey taagan tahay arnaga tagooyobo adiguna arya farmaaja ii geey aad wali taagan tahay adilow gurgurka iska daa haye soodiga horan oo yiri guri dhagax uu dumin kara gabayga gooyobe war war ma haysiin xilibaanadi laga soo doortay mandheer dalka Kenya waxay dhahay wasiir janan si degdeg ah madheera ugu baxan fidnada iyo hubku ka abuurayna madheera ma ogelin dawladda Kenya waxaan ka rabnaa balaayida inoo qarnaysiin inaga bixis warada anaga ma ingiriis janan siin lahayne muxuu jamhuuriyadda Soomaaliland soo gali waayay war wasiir janan waxa uu yiri raisul wasaare khayre dambiga laga galay waxba kuma lahayn uu yiri saddex nin ay shido yiri madaxweyne farmaajo taliya Fahd Yasiin iyo taliya kulane saadaqna waa loo ogaa war wax saaduq wogyahay miyuusan qeyre ogeyn war warkana idax gelinina janan waxa uu kala yiri sakiya waa habar yartay meel leegu xiray meel leegu daayana midna waxba kama oga kuna dheeraa maayo gabadhaas waxa loo sheegay sheegta war haduu gabadha ka dhowrsaday waa nin weyn oo dhaqankii dhowraya janane waxaan la yaabanahay Fahd iyo farmaajo horan u naqiinay kulanana ugu geeyin hayaay war waciyaaryahan weyn oo qarsoon kala maanay maanta afkiinan ku hadlaya codsina waa jeedinayaa igu raac hayee aan iska hubinay soo dayhe mugaasan anba kugu raacayna anba kugu diideynaahay war doorashada xoogga wadaniinta baad nagu ka dhartaa war afkiina isilinka dhahow ugu muqoradaaso ada afkiinaan ku dhahow ayaa i dhageystamay inay arta war warka iga sugee dhageysta waxaan daawaday ardadii Burdilaan oo mudaharaad samaysay oo cabatay waana ka calool xumooday marka dawladda Soomaaliya iyo maamul goboleedka Puntland waxaan ka codsanayaa ardaydaas waalidiinta dhalay rafaadka la soo mareen oo ku soo tiriya tacab beeleen oo wuxooda iyo jeebkooda ay wax ku soo bareen inaan mustaqbalkooda la siyaasadeen oo hoos loo fiiriyo danta ardada iyo mustaqbalka ardada Soomaaliyeed sababtoo ah waa madaxdi Barito waana mustaqbalkii ummada waxa uqdada lagu beeraya xaqna uma laha wiilka ama gabadha Soomaaliyeed oo dhalinyarada ah oo dadaashay oo wax baratay shahaadadeedii in nima siyaasiyiin isku gurguriyaan waligaan isku maan maynaa noqon laakiin arrintan ayada waa kugu raacnay axmedow waran naftay maday isaaga ha kelmadii lan kun ka hadali hoose ka hariyi laftan la tuuri dooninayaan feenta laga leeyninaan leeyahay ardadaas arrintoorana hoose loo fiirsho miskiin war ardada ha la fiirsho hooyo wax soo bartay waa qaba arrinta ardadaas in la xaliyo now ardayba in la isku qabsado maba ahaynba arada waa runtiina ardayda waa in la koolkooliya la kaamkaamiya indhaha nuurkooda waaye waxa hore loo yiri arda joogta iskuulka odiya
تالينا يا إلهي نسي إسقاك وابال ما شاء الله بقول محمد سليمان طبع الله ونحرسته استسقوا يوقاضي حالا كسي وري أسف عنه وقاضي ما حد يقول كفيسة ما سن اللي تاي حال غاتا وري أردي ذي لاكتب توضي حق شو سي وايتان اللي نقدم ذي حق شي سياسنا وري شوضة أو تلك أو الشقي أو مرة كيس كده هلا كلا تبع هلا كلا تبع جيك هلا جيتك هلا